duksiga buraqa decoration oo ka mid ah dugsiyada lagu barto farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad heer sare ah u qabtay 70 arday oo bartay xirfadaha uu bixiyo dugsigu waa ka mid ah macmacaanka xinaha make up-ka iyo agabka lagu qurxiyo guriyaha munaasabadan oo ka qabsantay hoteelka Daalo waxa kala soo qayb galay masuuliyiinta degmada Burco kuwa wasaaradda waxbarashada macallimiin waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale maamulaha dugsiga barashada xirfadaha ee buraqa Nimco Cabdiqani Maxamed iyo kamid ardaydi ka qalin jabisay dugsigani ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay barteen iyagoo soo bandhigay waxyaabaha ay barteen ardaydu ee difaacahaas oo kala ah decoration makeup xinne keegag iyo macmacaan waxa kala jira ee ardayda kala duwan ee xiran maryaha aad u aragtaan qaybaha kala duwan waa qaybaha xifradu ay tahay ayay u kala baxda waxa jirta arday muddo kooban aan ugu soo koobnay decorationka oo muddada aan ku wadnay jaamacadda Alpha hadii joogan madaxdi jaamacadda Alpha na waa uga mahad celinaya oo aad iyo aad u mahadsan yihiin ardayda ayaguna waxay qaateen decoration khaas ah kala ardayda aan fadhino maanta waxa weeye ardayda aan xifrad ahaan aan hubno ardaydi naga baxdayna dhamaantood ay maanta wada yihiin ardayda qacantoodu wax ku qabsanaysa waxyaabo badan iyagu bedelay idinkana sidaasi leeg waxaan idin rajaynayaa insha Allah biidnillaah inaad ka faa'iidaysataan xifrada aad barateen oo aad dayicin kolay anigu ka xifrad ahaan markaan idhaaho xifradaas aan leeyahay ama shahaadadaas aan wataa xifrada ah wallahi meelna igu maadkaato laakiin dadku xifrada waxay u yaqaanaan wax yar oo iska simbala runtii waxaan leeyahay xifrad waa shay qaali ah aad ku bedeli kartaan ku dabari kartaan noloshiina waxyaabo badan aad ku qabsan kartaan marka waxaan leeyahay ardayda dardaarankan siinaya waxay tahay horta awalan inaad ka faa'iideysataan xifradaas oo aad marka isku daydaan inaad bulshadiina qayb ka mid ah ku caawisaan college-ka Burco Decoration College difaacadii sideedaad ardaydan waxay baratay xirfado kala duwan oo ugu horeeyso decoration-ku macmacaanka oo dhan makeup-ka xinaha dhammaantiin aad iyo aad baan idinku ambalyeenayaa waxaan idin rajeynayaa xirfadda ay aqoonta naga barateen inuu Ilaahay idinku anfaco waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala waan suukan keenay halkan marka xigta waxaa mahad oo dhan u sugnaatay macallimadaydii maanta halkan laanta aanan suurta galiyeen sidoo kale waxaa halkan yaala asaguna baalkan kan oo ka samaysan buskul cream iyo buskul iyo cream labada dhex la iskaga dhex daray mas-uuliyiinta degmada Burco kuwa wasaaradda waxbarashada waalidiin iyo mudankii kale ka soo qayb galay munaasabadda ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga iyagoo sheegay in dugsigani sanad walba uu soo saaro arday ka dhisan xirfad ahaan waxaana hambalyeeyeen ardayda marka labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyeeyeenayaa maamulka iyo macallimiinta Burco Decoration waxaan bogaadin gaar ah u dirayaa oo hambalyeeyeenayaa ardayda maanta caaw halkan aynu xafladooda iyo farxadooda u fadhino waxaan aad u bogaadinayaa waalidiintii ku tabcay ee waqtigooda geliyay hablaha qiimaha badan leh waanu duceynaynaa ilaahay aqoonta qiimaha badan leh barteen ku anfaco faatixadeenu u maraynaa team Burco Decoration ardaydooda iyo macallimiintooduba afar sano ka hor annagoo urrada arrimaha bulshada ah baa waxaanu qabanay bandhig xirfadlayaasha Burco la yidhaahdo waxaanu ka mara kacaynaa waqtigaana arkaynay inay ahaayeen kuwii ugu gacanta wanaagsanaa tiimkii matalayay xirfadlayaasha Burco Decoration sida waanu hambalyeynaya waxaan leeyahay hambalyo halkaa ka sii wada inshaallah cilmigiina waxaan ahay dafcadii labaad ee ka qalin jibisay Burco Decoration الحمد لله معلمتي دوست آد ياد بنو ما دعلينيا والدكو آد يا آد يا آد بوين انت عبد قليي آد بوين لا سود دالي معلمين تو آد بوين سود دالي دباتا وين بيدين لا سو مرتاي دول قاد بدن بيدين سو غشاي دال بدن بيدين سو غشاي وقت بدن بيدين سو ورتاي وحن الهي يدين كرجيني يا ادين كو دردارميا دال كال يدين قليي انا سو سارتان anigu waxaan ka socdaa waalidinta afka waalidinta ku hadlay waxaan dilayahay ardada wax baratay waxaan dilayahay hambalyo marka hore waxaan u mahadnaqayaa ardaydan aawo qalin bedelanaysa dadaalka ay muujiyeen inagoo duruufaha waxbarasho
أما الديجانين وحيران آدي آد بيجو مهسنين سيدا يود دالين وحنا كوبا قادين ينان نكون مركيو الرسي مركيو دم بيسي قلن شبيان أي مرر خلا قونتو دا يكبعيان إذي كوان ورشد هينين ورنتي باهيا بغانو قبا أيا كراس تنوعانا iyo debaariye warshada lagu sameeyay jiray de laba tartamaysan waxa weeyaan soo banigteen aad ba tan ugu maasantii madashani waxay tahay waa madal qalin jabin ardayad een marka waxaan leeyahay marka hore waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay xifrada ay barteen ardaydaas quruxda badan ablahaas Ilaahay ka dhigo mid anfacda oo dalka iyo dadkaba anfacda Ilaahay ka dhigo ilmiga abaratayn allah idin barakeeyo een hablahan wax la baray qodob kaliya ayuu ma hadda daarnaya waxa la idin baray waa cilmi cilmigana waxa waa xirfad xirfadaasi waxay idin ka baahan tahay marka hore ay culimadu u xiraan waa tacliin wax la yiraado waxa ku xigta wax la yiraado tafhiim waxa ku xigta maxay tadbiiq waxa ku daarmaya ina tadbiiqisano sayidan u ilaawin xitaa alaabta xitaa dib bar la waayo ama marka daqiiqda isla heshaan iyo isakora iyo dhan lama yeelanina ina tadbiiqisano si aydan u ilaawin gacan ku haynta oo aad oran biki ma haysto waxa sameyn maayo haduu doonayo la cunin be farsamadii iyo khibradii iyo maharadii si aad u ilaawinin hablaha wax kooda daarmaya tacliin baa la idin baraye tadbiiq faraha ka qaadina koobaad mar labaad mar saddexaad ba waad maasantiin hablaha qiimaha miisaanka يا قايا وين يا كان كوكان تشبيغي عاوا وحكى لي انا ما انت ان شاء الله ان قرب استاغ كرنا وحا ويه علمي قاد براتين يا ذاك كا سي قادان كا سي ودان وحي كران كيدا نغا كحكم الله ان شاء الله باذن الله وين لا قلب تاغن هي ان شاء الله باذن الله نالكن همبليو يا غبادين او غديرينا ان معلمين تا كولج كان een waaw tacabkooda halkan ka booqdo hal waxa ay soo bareen ardayda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya iyagana caawa halkan waxaan idin ku nimay inaanu idin kala soo qayb galo farxadan farsamada gacanta ecological haday tahay makeup-kii cuntadii macmacaankii iyo qurxintii guryaha oo aan meesha ka maqnayno kuraasidiina dhinaca taallo iyo alaabtii kulley anigu had iyo jeer ganacsatada ka mid ahay waxaan islahaa aad warshad roodiyeed ima ka furtido kolay deenimcaan weydiin doonaa lambaradeeda hablaha sameeyay imaka roodida xagga roodida la hayaa iyo xalwada inaan ima ka bilaabo insha Allahu ta'ala qoladaan waa soo dalban doonaa markaan shaqada bilaabo hadii aan laydmo ugu dambeeyay waxa shahaadooyin lagu doonsiiyay ardaydii ka baxday dugsigani Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore CBA TV Burco